iyadoo ay wali tirada barakacayaasha ku soo qulqulaya deegaanada kala duwan ee gobolka awdal ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya ayaa waxaa waqti xaadirkani jira qabow badan oo haleelay dadka iyo dunyada. Waxaa arrintaasi maanta ka damqaday guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada galbeedka Soomaalilan, waxaanay maanta deeq gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay deegaanada degmada Dila, iyadoo mas-uuliyiinta degmada Dilana halkaasi ay goobjoog ka ahaayeen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina ka warramay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada galbeedka Soomaalilan. Meyer ku-xigeenka degmada Dila iyo qaar ka mid a dadkii soo barakacay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa iyaguna xuseen arkaysaan waa meeshii labaad in maanta wax ku qaybino haddaan tahay guddida taakulaynta abaaraha gobolka awdal. Waxaan u sheegaynaa reer awdal itixaan bay nagu socdaa, waa itixaan wax kale maaha, itixaanka ayaynaa ku dhicin baan leenahay. Ilaahay ka cabsanno, itixaanka ayaynaa ku dhicine waxaan la baxno, ilaahay ka cabsanno. Dowladda waxaan leehay iyo magaranaysaa iyo guddida qaranka, dadkii gobolkan awdal soo galay dowladduna waxay u haysataa inay awdal waxu yaallaan guddida qaranku hadday u haysataa waxu yaallaan waxba uma yaallaan. Dibadda haddii taakulayn laga bixiyana halkay abaartu ku dhacday baa lagu shubaa. Ku wareejinaynaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Dila, gaadhigan oo ay saaran yihiin boqol buste, konton timira iyo inta kale oo ah dharkii ururiskii ama bacadlaha laga soo ururiyey ama dadweynuhu soo ururiyeen Hargeysa. Waxaan halkan guddiga abaaraha ee heer gobol kala wareegay baabuur daynaa oo ay alaabo kala duwan isku jiraan qustayaal guddaada hudheyda gobolka lagu soo qaxay ay tahay fadhigaa laga kacaan leenahay, ilaahay ha laga boqo, fadhigaa laga kaco. Dadka maanta waxaa ugu daran raashin baa ugu daran, sahaydii baa ka gooday, hadduu roob da-ana waxay ku hayaamaan ma haystaan. Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey guddiga abaaraha ee gobollada awdal iyo salal. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey mucaawinooyinkaasi ayaa waxay yidhaahdeen si wanaagsan inuu soo dhaweeyeen abaari wanaga taakuleen xoolo waynala korbay noola qaadeen, biyihii way noo shubeen, daaqi wayna siiyeen, annaga raashi way noo keeneen, bustayaashii iyo bacay wayna siiyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan nahay gobolka inta ku dheer dhulka abaar baa ka dhacday dee xooli markii ay gaajo ku dhacday ee waxay cunaan waayeen ee gaajadaasi ragtay ee dhowr bilood qaadatay ay nafaqadii goosteen bulshada baaq. Waxaan u dareynaa wixii naloo kari karayaba waxaan cunno iyo waxaanu cabno biyo ah intabahna lala soo gaadhayay dawada. Si kastaba ha ahaatee, guddida taakulaynta abaaraha ee gobollada galbeedka Soomaalilan ayaa iyagu ahaa kuwa muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa sidii ay u caawin lahaayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana xusid mudan in dadka soo barakacay ee abaaruhu saameeyeen ay u baahan yihiin in la garab istaago isla markaasina la soo caawiyo. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Buurama.